maantana wuxuu ahaa hormood oo kama uu maqnayn goobta la isku muujinayay urur siyaasadeedka shacabka Somaliland. Hogaamiye dhiiran oo dhito u soo dhigtay Somaliland ayaa hogaminaya urur siyaasadeedka kani, waxana uu wacdaro la yaab leh ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye ayaa hogaminaya urur siyaasadeedka kan shacabka Somaliland, waxana uu sitaa magaca jamhuuriyadda. Waa hogaamiye wuxuu galo iyo wuxuu gudaba la garanayo marnabana kulama tartami doono niman waxba u soo dhigan jamhuuriyadda Somaliland. Waxana ay isu noqonayaan lug iyo faras tartamay, kuwaasi oo aan marnaba orodka isku gaarin. Waxaase ay iminka taasi ka taagan tahay Somaliland gudaheeda oo ay ku tartamayaan faras iyo dad lugaynaya. Hogaamiyahan halkarka ah ee soo dhiirigeliyay dhalinyarada sida oo kalena u soo dhigtay dhintada Somaliland, Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye, iyo urur siyaasadeedka uu hogaaminayo ee shacabka jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka dhigayaan wacdaro gobollada bariga Somaliland oo ugu horreeyo gobolka Togdheer. Hase ahaatee suugaanyahamiintu maxay ka yidhaahdeen lugta iyo faraska ku tartamaya gudaha Somaliland waqtigan xaadirka? Weli loolanka Somaliland ayaa waxa uu ka dhaxayaa lug iyo faras iyaga oo aan sinaba isu gaarin. Gobolladii lagu kala bixi lahaa ayaa ah Sool iyo Senaag, kuwaasi oo uu marti gelinayo taageerayaashii ugu badnaa urur siyaasadeedka shacabka oo sitaa magaca jamhuuriyadda Somaliland. Waana ururka la wada leeyahay ee waqtigan xaadirka ah iyo aamintana aynu joogno ka jira gudaha Somaliland. Waxa uu si xawliya oo aan daahsaarnayn u kasbanayaa shacabka jamhuuriyadda, iyadoo ay caleema saarayaan hogaamiye Somaliland dhito u soo dhigtay baal dahabana kaga jira sooyaalka jamhuuriyadda. Waana diktoorka keliya ee ka dabiibi kara cudurrada ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo qof jeclaysigu gudaha Somaliland, Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye. Waxana ay lugta iyo farasku ku kala hadhi doonaan magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo sida oo kale xarunta gobolka Sool ilaa Ascaanood. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.